Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Cali Xaamud Jibriil la doorfiyeenka kula hadlay xarunta aqalka golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu markii hore si ka hadlay guddi ay magacaabeen xisbiyada mucaaradka Soomaaliland kuwaasi oo qabanqaabinayay xuska munaasabadda 18 May oo xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ay sheegay inay gaar xusayaan. Gudoomiye Cali Xaamud Jibriil waxa uu sheegay inaan warrintaasi waxba kala socon, isagoo sheegay inaanu ka mid ahayn guddidaas ay magacaabeen xisbiyada mucaaradka Soomaaliland. Gudoomiye Cali Xaamud Jibriil waxa uu sheegay inuu ka mid yahay shir guddoonka golaha aqalka wakiilada Soomaaliland, isla markaasina uu qayb ka ahaan lahaa xallinta khilaafka ka dhex jira xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland. Awura arinkaa war iyo wacaalka baan hayn. Hadalkaad xafiiska igu tabateen baa ii maqalay iminka ood ii sheegteen haddii ilaahay idhaahdo. Arrinta maadaama anu aan ahay shir guddoonkii qaranka, aanu dalka aan madaxdiisa ugu sarreysaan ka mid ahay hawshaasi lagalama tishan, kamana guddidaana waan ka cudur daaranaya kama mid yihii. Haddiibase dalka ay wax jiraan raggii isku keenayay ee wax isku soo dhaweynaya baan ahay, ma yihii dadkii maadaama aan golihii wakiilada ee qaranka xeerdejintiisa ugu sarreeyey aan shigudoonkiisi aan ahay, inaan dadka dhinacyada wax isku aan nagu kala daraa ma yihi. Waxaan ahay dadka wax isku keenay haddayba qaranka wax jiraan, qaranka waana shaqeynayaa. Yes, waa mid ka mid baan ahay xisbiyada dastuurka dhigay in xisbiyada laga soo baxo, xisbiyada isbahaysiga ka soo baxay waan taageersanahay, doorashadu inay dhacdo waan taageersanahay, wax kasta way jiraan. Laakiin arrintan iminka aan maqlay ee ah guddi gaara oo kuma jira arrintaasi laganama tashan, manaan ogeyn kamana midihii maadaama aan in qaraan aan ahay. Waxaan ku diidayaa ma yihii waxaan la ii magacaabay milgahaygii ma aha, waxaan ahay shigudoon baan ahay gola wakiilo oo raggii qaranka ugu sarreeyaya, nin halkaa ka mid noqon karay maanta ma yihii kamana mid noqon. Xisbiga waan ka tirsanahay, waana ka soo baxay, waana u mahadnaqayaa. Laakiin arrinta laygalama tashan manaan ogeyn. Haddii la weydiin lahaa baan wax ku odhan lahaa, maadaama aan waxba laygu weydiin saxaafadan ku arkay anna dee waa inaan ka jawaabo. Wallahi arrintaasi anigu dalka crisis baa ka jira weyn oo la isku hayaa, waxba iminka ka horar maayo arrintaas. Laakiin aanu isku soo dhaweyno dhinacyada oo aanu dadka walaalayno ka shaqayno oo waajib na saaray. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.